waxaynu qaadan doonaa bacdi lamthila tusaalayaal kooban oo dadkii nebiga la dhaqmay calayhi salaatu wasalaam, iyo marka hore nebigu sida uu tareengareeyey ama uu tababaraya. Waayo qofka muslimka ah markuu cusub yahay, ee cibaadaadkiiyo diinta uu barto, ee aanu aqoontiisu aad u badnayn, aanay raasukhin, xamaasku inta badan, xamaasadda tirada badan leh waxay ku kalliftaa inuu xadgudub badan sameeyo. Waxaa arki doontaa nebi maxamed oo saxaabada hahaya markaasi, oo ka ilaalinaya inay xadgudbaan iyagoo ama cibaadaadkii, soontii, salaadii, cibaadaadkoodii raba inay aad u sameeyaan, laakiin ay uga muuqato nebiga calayhi salaatu wasalaam in xadgudub uu ku jiro. Mithaal xadiidka sheekhaynku soo saareen iyo imaamu axmedba, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa